بروفيسور عبد السلام ياسين انجينير محمد حاشي علمي وكمدة سياسيين تكبه بين مدرش وضطشية ومقالة هرقيسة قار كمدة وربعين تكل هذه أيها ليس الديك ملتر دولة الإمارات كدونيسو إن لقى سيا مقالة بربرة دول كراسيك يدك بربرة ودوان حيرة مدحوينها السوماليلان يا حالة قبل كاسي سول وغورنتين بروفيسور عبد السلام ياسين أيها ليس الديك ملتر يسقط المامي إن هذه فائدة وجوشرين سوماليلان isagoo nafarin u diray madaxweynaha Soomaaliland dhanka kalena taageeray go'aankii lagu xayiray dhulka raasiga ee degada Barbara isagoo ka hadlay arrimahaana wuxuu yiri wadaaritaasi ay xukuumadeena cusub ay yeeshay aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa aan ugu bogaadinaynaa waxa kale oo aad iyo aad ugu hambalyeynaynaa dhulkii ku xeera degada Barbara oo dhul aad u weyn oo ay degadu u baahan tahay oo dhul aad xasaasi u ah oo la bixiyey oo dad gaar la siiyey in iyadana uu ka soo baxay amar madaxweynuhu ku joojiyey taasina aad baan ugu hambalyeynaynaa sababta aan u hambalyeynaa waxa weeye dhulka raasiga Barbara ku xeeran waa dhul loogu talagalay raasigu kow inuu ku fido labana dhul ay tahay amniga raasiga in lagu ilaaliyo ilaa noobiyadda agteedii ayaa la sheegayaa in meel laga bixiyey marka waa hambalyo weyn baanu taana ugu dareynaa madaxweynaha cusub inta haddii aan raaciyo ta saddexaad waxa weeyaan haddaynu isweydiino waxa saldhigga la yidhaaho saldhigga marka ugu horreysaba maxaynu uga baahannahay saldhiggi waad ogtiino adduunyadii berigii hore amniga u dhigatay saldhigyada ama saaxiibtinimada u dhigatay ee Aasiya iyo Yurub ay ka mid ahaayeen sida Filipino kale ama Jarmanka ama Ingiriiska waad ogtiinoo intaaba waa laga qaylinayaa saldhigyadii dhulka joogo dadkii dhulka lahaa waxay leeyihiin saldhigyada ama Japan oo iyadana saldhig weyn yahay intaasba waa laga qaylinayaa waxaa la leeyahay saldhigyada tan weliba 50 sanadood jiray dadkii dhulka lahaa dhib uun bay noo keeneen hana laga qaado taasna waxa u daliila marka laga yimaado xagga amniga iyo xagga iskaashiga ciidamada saldhigyadu dhib badan bay u keenaan bulshooyinka ay la joogaan oo iyagoo magaalooyinka ay joogaan dhibaato ku hayo xadida dadka dhaqdhaqaaqiisa iyagoo xataa dhibaatooyin kale oo bulsho ku hayo oo ilaa dee ay gaadho in dee farxumeyn iyo dhibaatooyin ay ka yimaadaan marka waa la yaqaanaa saldhigyadu imika haddii aynu saldhigyada taariikhdooda raacno ama wixii intaa ay jireen dalalkaasi ay dalaan kooda ahayn ka siinayeen saldhig ciidan waa uun qof dee jirkiisii waxaan ka mid ahayn soo geliyey cusub waxaanu qoladeeda odayadii leenahay arrintaa saldhigga wax dan ah oo inoogu jirta ma jirto waanay ka duwantahay arrinta ganacsiga ee dekedda horumarinteedu iyada lafteeda aan ilaa imika aynaan arkaynin sanad ku dhowaad kadib wax iska bedelay oo caynkaas ma arkayno taa lafteedu waa dee mid gaara in laga shaqeeyo laakiin ka saldhigga ku saabsan laftiisu wax allow wax hadday xag amni tahay iyo hadday xag horumar ciidan tahay iyo hadday xag dhaqaale tahay midna wax danaho inoogu jirta dhinaciisa injineer maxamed xaashi cilmi ayaa madaxweynaha soomaaliland ugu baaqay inuu gebi ahaanba ka baxo heshiiska la doonaya in saldhig milatari dowladda imaaraadka lagaga siiyo magaalada Barbara waxa weeyaan dadkan saldhigga ina weydiistay dariiqa inoo soo mareyno ma fiicna saldhig ahaanna waxa weeyaan dowlad aan ina aqoonsanayn soomaaliland aan aqoonsanayn oo inoo haysata inaynu qayb Soomaaliya aan nahay inaynu wax la gallaa oo saldhig la gallaa military la keeno ajnabi oo mid meel laga keenay oon kuwa carbeedda xitaa ahayn waxa weeyaan waa arrin aada u fool xun cidda sidaa soo keentayna inay muxuu ahaa ku hadlanay aqbalaadeeduna inay muxuu ahaa jujuub ku ahayd sidaa baarlamaanku iyo looga hadlayay waxa weeyaan niwaan inoo aqoonsanayn wax la gala way adag see lagu kala bixiba ayaa muxuu ahaa ayaa ku xigta kolka taasi waxa weeyaan
ووحن النوع عنتمين مذهوينه وكم هتسين يهاي جوج سكا وجوجية وحن النقاب النهارة هو قص طلاب صدق هاي نجا كنسل قريه سلديكا وما باهنين مدون إنه وحنا تري مايو فائدة إنه ما لها إنه ما أقون سنة كنا إنه وحلا جلينا كل كاسية دولا جل وحقفا وكفانا با وحقفانا هو أنا قاعد لما إنا أنا قاعد كن قال حمر لكن إنا حمر تي دن كميري هني وحويا وحي نودرين وحويا إنا ندل كين إلى شنو كإلى شنو فرجلس أجنبي كإلى شنو بيسس كأي وحا وما باهنين نودلي إنه هاي سنة سوق إنه ثالث كمري يو وحوها عالم كيو إنه قري إنا إنه وحوها نودلي هاي سنة نودلي زينا كأنه حاجة طب حاجة حدرك دليلتي إن سجن دريجة كسو بحذين تاني جامعة دقل سنة توبر ميليتري إن لسيا وينو باهن هاي وحنو أنو قبلنا هذا المدرسين هاي إن إنان بالكا وباهنين جوجس كات جوجس سنة وتكون هاد سنة هاي والراعي نور راعي وضدك كفرحي إن محوها أتكنسل قريسي بيسكا بنت الآن فرجل سكيد وسكا بدنيا هي دعد عيد وسكا بدنيا لكن وحويان وح أبصي أو إن نجلين كرتان ميجرو إن سياد بركة محوك رونا سومالي هذا إسو تكتني إن سياد بركة محوك رونا عيد مديسي وحيسي وانو جيل بدقني وحي ضل كنا سوهم قريين وانو جيل بدقين إسمان أحمد إسمان ستار تي في حرقيس